بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تبع عنا وناكسن داود يالكسو دوادا قضبضا ورقود هو وين التلفزيون كا اسوال سومال تي في اذن هيانا وحا كميدا فافاين ديرادو لغيه ليو دقال قرار او كتا عيه ديقموين كا ياق بري وين اسدو كلي ديقمدا بردالي قبل كباي ورأي ان ديكا هنا واكلا دمغل دون تان مدحوينها سومالي حسن الشيخ محمود وقادي سدح تلابو او مهيم وشعبك سوماليا مركا كلي ادمغل دون تان وحاكم من نقون ايا عسكري كترسل عيدمدا دولد الصومالية وسدح كل أشن الصومالية ودلي قف شعبها وقبضها هاسي وحيبها كلي نغسو كرة ايادو ركي نكود داود دوتان هدول يرادو صاحبي المركور وحاني دكا حسن انا سبسكراب سارتان جنال كا اسوال الصومالي تي في سيادو يشان وركي معلومات كاركا يسو قلنو ما سندين دمان تيبا اينكو بلاونو faafahin dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay kaas oo u dhaxeeyay ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka wararkii ugu dambeeyay la helay waxay sheegayaan in weerarkaas lagu dilay horjoogii oo gaaminay maleeshiyaadka deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in tiro kale oo dhinacyada dagaalamay halkaas ay ku geeriyoodeen isla markaana gaaraya ilaa 5 qof. Goob joogayaasha sidoo kale waxay xaqiijinayaan in qasaaruhu inta uu ka badan yahay. Koonfur Galbeed oo dagaalka ka hadashay waxa ay sheegtay in maleeshiyaad hubaysan halkaas maalmihii ugu dambeeyay degmada Bardaale ee gobolka Baay ay dhibaatooyin ay ka wadeen. Dhinaca kalena deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxa dagaal culus uu ku dhexmaray ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka waxaana la soo wariyay in halkaas qasaare xoogan uu soo gaaray ciidamadii ku dagaalamay inta loo geeyay ilaa hadda 10 qof ayaa ku geeriyootay halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay degmada Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdul Qadir oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya وهالكاس مالمي قدام بي ومليشيات وكو دياري اسلا مركانا اسباري وطال سيدا ويساقو هادا الكودي وحونا تلمامه عندما دا كوفور قلبات مانتا يقادين اسبارين كي يالي انتو قد حيسا قرون كبل الدوغلي اي ديغان كي ياقبري وين يوضو مالمي قدام بي هالكاس دليل كالدون اي كد عيين اسكري كتر سنع عندما دا دولادا سوماليا هيا سيدا حكور وشلان سوماليا وحو ادلي قف شعبا وفانو مرتان كسابسان علي سوماليا يانو هيا askari ka tirsan ciidanka dawladda ayaa qof shacab ah nafsadiisa wuxuu u dhaafiyay lacag ka yar 5000 oo shilinka Soomaaliga ah dilkan ayaana ka dhacay xaafada Buundooyinka ee degmada Waabari askariga iyo sidoo kale ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Gacalo ay ku murmeen in lacagta 5000 uu ka siiyo 3000 isla markaana aysan ka goon lacagtiisa intaas kadib murankii uu dheeraaday wuxuu gaaray in askarigu uu gacanta ka hadlo qorgi uu watana xabad ka dhacday ugu dambeyn uu u geeriyoodo marxuun Gacalo oo si weyn looga yaqaanay xaafada Buundooyinka ee degmada Waabari dhacdada dadka deegaanka ayaa si aad ah kaga argagaxay maadaama askari ka tirsan ciidanka dawladda lacag ka yar 5000 oo shilinka Soomaaliga qof shacab ah nafsadiisa u dhaafiyay waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ehelka marxuunka geeriyooday waxay dawladda iyo hay'adaha amniga ugu baaqeen in si degdeg ah marxuunku cadaalad ku helo aboo wiilka barafoo laamigaanka doontay gurub intoo deganaay barafoo laamiga uu doontay waxa uu dhahay 3000 oo watay oo barafku uu doontay 3000 waxa uu dhahay 3000 isii haddii 3000 oo dhahay barafoo ku soo doontay waxa ku gadanaa aniga farmashiyaha oo gadanaya isii oo dhahay 3000 oo ku siinayo dhahay anaa ilmi barafoo soo doontay caana iyo qasan waxa dhahay taad waxa ku siinayo meel geeskaas oo noo istaajiyo dhahay hadda saas qorgiyo ku aadi qorgiyo ku aadi xabadiyo ku dhacdo iska oo dhacay iska markii afaro ka tage cadaalada u baahanahay aanu abar yartiisa aha waxba jawaab ma helin waxa saaxiiba ahaa ma laha baadwa lacag baad oo rabay ما والله يا خانة حافظة على الشيء لكن هذا أنا قبحة أنا خانة ما لها هذا
ما مقلم ما قاعد ما مقلم أنا قاعد عدالة ضربنا عنو قاعد أنا عدالة تهلا مسند علي وقدم بنتنا مدعونها صومالي حسن الشيخ محمود يا وحى وقاضي سدح تلابو وفايدوها شعب ككل نول مقالة مقدشو كواسي ومالمه قدم بي ولا عقري كموجنيين حسين عبد الله محمد يا كورمية مدعونها صومالي حسن الشيخ محمود يا كجوابي سدح عبشو حقلي ومدوين كلا صورنا في مقدشة كتاقنا كواس او مركان سيد لبا اطابانا يا نلاشا قف كستا او مغدشا كنول فغير ايه تاجر ايه سيدو كاله نوع كستا او هير كان نلاشا كجوغو مدعوين حاسا الشيخ محمود وحو اسوغو ياري مامول كا قوبل كا بنادر وزارة دا قاديد كا صوماريا يسراكيش عيد مدهي اده امني مركي اي بنا بحي مغدشا كان ايجان داد كا صوماريات ايه دالي يراد اهقارهان كوا وضياشا موتبجاج مدعوين حاسا الشيخ وحو لغيستي لعاقها لغا قادو dhalinyarada mooto bajajta marka ay shaqeystaan ama marka ay dalbanayaan kaarka gaari wadista ee loo yaqaan license min bilaaw ilaa dhamaad processka lacagta uga baxdo markaas waxay gaareysay lacag aan ka yareen $300 madaxweynuhu waa uu ka carooday arintaas go'aan degdeg oo gaaray waxaa lagu soo gabagabeeyay lacagtii mooto bajajta laga qaaday oo license lagu dalbanayay processka ama hanaanka loo maray oo dhan $106 iyo bar ka soo bilaaw warqada dhalashada iyo sugnaanta midda dambi la'aanta warqada caafimaadka midda tayada hubinta gaadiidka iyo xataa tan wasaaradda maaliyadda ee qaadayso wasaaradda gaadiidkana soo marayso ee license lagu dalbanay dhamaantood waxa lagu soo koobay $106 iyo bar markii horena $300 ayay ka badnayd arintaas waxa ay tahay la weyn oo madaxweynuhu u sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed xalay talaabo kale ayaa la qaaday ganacsatada Soomaaliyeed oo ka cabanaya in dawladda iyo ganacsatada ee shirkada u dhaxeeyaan in qadaras qaatayaal maanta wixii ka dambeeyo ma jirto arintaas waxa la kansale dhamaan heshiisyada 2016kii iyo 2019kii shirkada lagu siiyay qandaraas ay uga macaashayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dawladda inta u dhaxeyso jagboontiyo kale oo lacag laga qaadi jiray ayaa meesha laga saaray wasiirka maaliyadda wasiirka ganacsiga iyo heedaha kale ee dawladda ayuu madaxweynuhu kulan la qaato arinta ay qusayso shala ayaa golaha wasiirada kulan ay yeesheen ilaa xal saqdi dhexe waxa lagu go'aamiyay go'aanno culus oo golaha wasiirada xafiiskooda ka soo baxay kuwaas oo lagu baabiyay dhamaan kontraktiyadii ganacsatada iyo dawladda loogu dhixiyay wixii hadda ka dambeeyayna waxa toos u macaamili doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda ama hay'adaha kale ee dawladda ee wakiilka ugu ah arrimaha maaliyadda tani waa heela kale iyo garab istaag weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyay ganacsatada waxana meesha laga bixiyay jagboontiyadii u dhixiyay dawladda iyo ganacsatada ayadana waa arrin kale oo mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga mahadceliyo go'aanadaasi oo ah kuwo sharciyo iyo nidaami u baahnaana xal ayaa la soo gabagabeeyay oo golaha wasiirada ayaa go'aankaasi gaaray tan saddexaad wixii ka dambeeyay weerarkii xumaa oo ay dad badan ku laayeen kooxda Al-Shabaab ee xeebta Liido ka dhacay waxaa jira kulan amni oo madaxweynuhu uu jir gudoomiyay oo looga hadlayay sidee loo badbaadin karaa nolosha dadka Muqdisho qatarta Al-Shabaabna looga xigsan karaa waxaa la go'aamiyay meelaha la aaminsan yahay in kooxdu ay wax ka soo abaabulaan ama ay ku nool yihiinba oo ciidamadu markii hore si weyn uga howlgali jireen dowladka Muqdisho iyo afgooye ee Muqdisho inta u dhaxeysa ah in ciidan la dejiyo la baaro dadka halkaasay degan guriha la baaro taasi waxay sababtay in Al-Shabaab ay ku noqotay fajac iyo amakaag waxa ay geysteen laba qarax oo laga hortagay maalintii shalay ahayd oo ismidaamin ah xaal madaafiic oo ay xataa rag loo soo qabtay ayay geysteen go'aankaasi oo hay'adna sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed fulinteed ay qaadatay waxa uu ka soo baxay shirkiga golaha amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaray nisa ayaa loo xirsaaray fulinteeda ayadina way ku dhaqaaqday saddexdaasi arrinba waa saddex go'aan oo waaweyn oo dhamaantoodba taabanaya nolosha dadka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaana tani ay muujinaysaa in dawladdu ay u dabacday shacabka markana ay dhageysanayso tabashooyinkooda maadaama muddo toddobaad gudaheed laga soo jawaabay dhammaan cabashooyinkii taagnaa go'aanadaas ayaa ugu waaweynaa shirka golaha wasiirada iyo kuwii ka horreeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana eegaynaa tallaabooyinka xiga iyo dhaqangelintooda arrintan wixii hadda ka dambeeyana ganacsiga suuqa bakaaraha waa uu furan yahay ganacsatadana waxaa wararka hordhacaya saaka ahlin ay tilmaamayaan in shalay maanta ganacsigoodii uu shaqeynayo cabashadoodiina dawladdu ay ka jawaabtay wixii hadda ka dambeeyana dawladda iyo ganacsatada aan loo dhixin doonin qandaras qaatayaashii ganacsatada kale ahna ay meesha ka baxeen warbixinta Xuseen Cabdulla ayaa ugu dambeysay wararkii aad ka daawanaysay telefishinka Soomaali TV waa nagayntaas nabadgelyo.